kusoo dhawaada warka galabnimo calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka fur daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad oo qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog maxaa ka soo baxay kulankii xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed cali maxamed iyo madaxweynaha hadda talada haya ee maxamed cabdi waare ee hirshabeelle cali maxamed sheekh iyo xasan sheekh maxamuud oo muuqda kulamo xasaasi ah ka wada isla markaasina hooyga madaxa xisbiyada qaran oo noqday mid loo soo hoydo ama madax kasta ee magaalada muqdisho yimaada waa qasab inuu cagta soo mariyo isla markaasina siyaasad ahaanba halkaasi ay ku soo wada tashadaan magaalada muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen hoggaanka madaxa xisbiyada qaran ahna madaxweynayaashii hore shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed iyo madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare halkaasi oo kulan jilbaha laisla galay ayaa waxaa lagu falanqeeyay siyaasadda dalka ka jirta qoraal kooban oo lasoo dhigay boga ee madaxda xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadliyay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo shirka beelaha mudulood oo toddobaadka lagu wado inuu ka furmo magaalada muqdisho islamarkaasina isniinta lagu wado inuu halkaasi ka furmo kulanka waxaa looga hadlay xaaladda dalka marxaladda siyaasadeed ee ku gadaaman dadka gobolka banaadir iyo shirka mudulood oo isniinta ka furmaya magaalada muqdisho ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay halkaasi hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maalmihii dambe kulamo ka waday magaalada muqdisho iyagoo maalin ka horna xaruntooda ku qaabilay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaar iyo qoorqoor madaxweynaha hirshabeelle iyo galmudug ayaa toddobaadkii hore soo gaaray muqdisho waxayna bilaabeen kulamo siyaasadeed arrinta ugu weyn ee dadaalka ay ugu jiraan ayaa ah sidii ay talo ugu yeelan lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee lagu wado in dalka loo soo magacaabo islamarkaasina si weyn loo sugayo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa isna soo gaaray magaalada muqdisho wuxuuna sheegay inta uu joogo muqdisho inuu dowladda dhexe kala kaashan doono sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha webiga shabeelle uu ka geystay gobolka shabeellada hoose si kastaba ahaatee lafta gareen asigana waxaa macquula mar haddii uu muqdisho soo gaaray si weyn ugu xiran yahay filla soomaaliya inuu la kulmo madaxdii hore ee qaranka islamarkaasina gurigooda ugu tago siyaasadda dalka oo meel xasaasii maraysa islamarkaasina shirarka isdabajooga ah madaxdii hore oo ayagana shirar khatar ah wato si kastaba ha ahaatee waxaa laga warsugayaa ra-iisul wasaaraha cusub madaxweyne farmaajo dhinaca kale isla waare ayaan ku jurnahay madaxweyne waare oo xilal muhiim ah u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle islamarkaasina wasiiro badan xilalkii ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa xilalkii ka qaaday laba ka mid ah golihiisa wasiirada isagoona u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi waare ayaa xilka ka qaaday wasiirka biyaha iyo tamarta hirshabeelle saalax maxamed xasan isagoona u magacaabay xildhibaan shucayb cabdikariin muumin sidoo kale wuxuu xilka ka qaadis ku sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka hirshabeelle iyadoona lagu bedelay xildhibaan yuusuf axmed yalaxow wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne waare ayaa waxaa sidoo kale lagu faray laamaha amniga iyo cid walba oo ay khusayso inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi ujeedka arrintaasi ayaa waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ku sheegayaan in madaxweynaha maamulka hirshabeelle uu doonayo inuu saameyn badan ku dhex yeesho xubnaha baarlamaanka isaga oo horay xildhibaano kale ugu daray golihiisa wasiirada hirshabeelle oo wajahaysa caqabado badan oo isbiirsaday ayaa dhowaan galayso isbeddel dhanka hoggaanka ah iyadoo haatan gabagabo uu marayo muddoxileedkii waare oo noqday madaxweynihii labaad ee hirshabeelle tan iyo markii la dhisay maamulkaas hirshabeelle waxaana ka horreeyey madaxweyne cali cabdulaahi cosoble oo ra-iisul wasaare xasan cali qeere si bahalnimo ah xilka ugu qaaday iminka doorasho ayay wajahaysaa maamulka hirshabeelle dhinaca kale madaxweyne dani oo ka hor yimid magacaabista xubnaha guddiga adeega garsoorka ee uu magacaabeen wasiiradii dhacay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa ka hor yimid ansixinta golaha wasiirada xubnaha adeega garsoorka iyo hay-adda badroolka oo dhowaan uu meel mariyey golaha wasiirada xilka sii haya ee xukuumaddii soomaaliya ay dhacday isagoo ka hadlaya xafladda sanad guuradii 22-aad ee aasaaskii puntland ayuu sheegay dani in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono hawsha u taalla waa inay ka shaqeeyaan taasoo ah sidii dalka doorasho ugu dhici lahayd oo aysan isku mashquulin waxyaabo kale waxaan u baahannahay dowladda soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuurka ahi oo dhowr ah kuwa horaa u sheegay ma rabo inaan ku noqdo kuwa hadda cusub waxaa ka mid ahi xukuumaddii dhacday ee sida sharci darada ah lagu riday waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowladnimada ama dowladda dalka soomaaliya
هيئة السدحات أس أس كأو شرعيغا أو كدالان دونو محكمة دستوريغا أسيدا شرعي درادا أهي لو مري إياغو أود لهين إني صحيحان أيو يري دحوين الداني أيا أغو ديغي هيئدها إيو شركدها عالم كا إني هشيسيو لغالان دولادا إيادونو آن هشيس لغو إهين قيبسيغا قيرات كا سوماليا أن سيحين تقولها وزيريدا يحبنها أديغا غرصور كا وحاسيدا وكالا كهور يميد أرورادا بولشادا رايد كاهي إيو مدشا حسبية دا قارن أو شيغا إن حكومة دا أنكل سوني كايسان بارنوان كايسان أودو لهين إني مغا عاودو حلال إيو قدي عصوب حق حساسية خاب كي لور هذي إيه ركي كودا شقي رئيس الوزارة قير أيا صوبح يا قرقر أيا كميد أها إيه رك لو علوس عزا أها تي والغو قوبتي رئيس الوزاري هوري صومالي حسن علي خيري قاب كي أيو قرقر أشير قولي خيري يا دجيي قرشها قيانة دي كدعا دلو سمر ربي حلك قادس تي تضبط الدقيقة إيه رئيس الوزارة خيري انتي ودي حيسي كودا إلا شن إلا باتنك بشلولي وحا كدا شي دلك صومالي قرش سياسة دي دو آد لوغو سو شقيي كاس او سبب ان حسن علي خيري او كو وايو كرسيجيسي رئيس الوزارة نمد دلك اسلام مركاسين سي كرامة در اهي لو بهدلي اساقا ايو ساحيب دي سي باشا او كسو جويدا سيك استبها آتي سياسة دو ساحيب جوكتا اهي مالاهين خرقي اسكو هلين يي اياد نبر جبية اسلام مركاسين كرسي كاتوري حسا آتي دور قطبا يا انكال قادينا سفر كي هور اي رئيس الوزارة خيري او كو تاق دلكاسي قدر اي دوحا انتي حسن علي خيري او سفر كي سيكو مقنا مقالة دوحا دلك قدر لباتن يتضبط بش جون إلا شنط بش جولاي وحا مقالة المخدشة كسعودي كل مقار أهي أو دحي قدومي برلمان كمرسل إيا مودي إيا فرماجو أو أي قرب تاغن يهين ساحي بدي سقار كاها إيا حلبانة دا كل مداسي أيا نحر كودو أها إن قير اللغو قنعيو إن أو كتناسلو هميجي سأه إن أم دحوين فرماجو كل ترتمد دور شد دلك كرسيغا إسلام مركاسنا أو أغلادو إن دولة فرماجة هشو وقت كرورسي أيا دا أو لغا ولا شقين يو إن دلك أي كدعضو دور شقو في عد أهي أو أي تهي هميجا مدحوين فرماجو كل مداسي أيا وحا لغو قامي إن حسن علي قير اللغو بندقو قرشها فرماجي يو قدونك بارلمانك هدي او ديدن لغو قصبو إنو إسعسلو هدي او تلاداس ديدن لبلاب قرشه بارلمانك كو عيرين لها حسن علي قير وين دعادو قدن بينتي كل مدي قير يو قدومي عبدولي مودي انتي او دحيس بشي جولاي لحذي دي إلا سقال كيدي وحا كل مد دحادين آهي سمي يو قدومي كو حيقينك قوبات اي بارلمانك صوماليا عبدولي مودي كاسو او كلا دبقا دي فرماجي قير إساق او إسكود دي إن او كو قنعيو قير او كو شقيو رابطانك مدحوين فرماجو إسلام مركاسنا او كتناسل فكر كيسا إن او دلتا قاط دورشا دبن إسلام مركاسنا إمن كان لقب كرين دورشا قفي عود أهي لغونا يري قير وا إناد كو تاجيتا مدحوين فرماجو سيدا او دمعسن يهي إيادو او ودا هذا الكاسي السعودان أيا بشي جولاي سقال كيدي وحا او حسن علي قير كالشيغ شركيسي قولها وزير دا إن او دلك آده يد دورشا وقت جيدا لغو قبان دونو دورشا داسي أهين تاسي أيا وحا آيكو نقو تياب يو أما كاك لبدا مسول اي مرسل اي مودي او رميسنا إن خيرا او كتناسول يو فكر كيس دورشا داس لما ركاسين او قرب سو استاق يو مدحوين فرماجا سا أهاتي ريز الوزاري حسن علي خيرا او أمد صومالي يد قرب استاق يي أما لا قيانو ديدنا أيا وحا او يري دورشا وقت جيدا وايكو دعيسا لما ركاسين هذا الذي او لقالي أم شرركي او لقالي مودي اي مرسل oo halkaasii kaga baxay isla markaasina qorshihiisa halkaas uu ka cadeeyay sida ayay ku xanaaqeen farmaajo muuday iyo mursal si kastaba ha ahaatee khayre iyo xiriirkiisii qarsoonaa ee madasha xisbiyada qaran dhowr isbuuc ka hor inta uusan u safrin dalkaasi qadir xasan cali qeyre waxa uu xiriir hoose la furay qaar ka mid ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran wada hadalladaasi ayaa nuxurkoodu ahaa in labada dhinac ka shaqeeyaan in dalka doorasho ka dhacdo isla markaasina si wada jir ahi loo taageero shirka laga yaabo inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka farmaajo oo maqlay wada hadalkaasi ayaa waxa asi galay dareen ah in Xasan Cali Qeyre uu doonayo inuu uga baxo ballama uu hore ula galay farmaajo oo ka duulaya dareenkaasi ayaa waxa go'aansaday in la bilaabo abaabulka qorshaha lagu ceyrin lahaa Xasan Qeyre mas-uuliyadda arrintaasina waxaa la wareegay Fahad Yaasin madaxweyne Axmed Qorqor isla markaasina dabin xoogan u dhigay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre si kastaba ha ahaatee qaybo kale ayaan ku soo tabineynaa qaabka sida rasmiga ah xilka lagu qaaday raggii u dhashay raggii arrintaasi fuliyay iyo saaxiibadii oo ku tashanayay oo dhabar jibiyay Qeyre dhinaca kale caynta oo shaaciyay hal arrin oo horseed u ah xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waxaa sanadihii u dambeeyay si weyn u soo noqonayay xiisadaha siyaasadeed ee dalka taas oo maalmihii u dambeeyay ay marayay meel xasaasi ah kadib markii si lama filaan ah daaqada loogu tuuray ra'iisul wasaare hore dalka Xasan Cali Qeyre
xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligani maraysa meeshii u sarraysay kadib markii madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaarihii khayre ay isku mari waayeen arrimaha doorashooyinka, taas oo keentay in madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka takhalluso. Ra-iisul wasaare khayre khayre ayaa ka hor yimid qorshihii la soo maariyay muddo kororsiga ahi oo la rumaysan yahay inuu dalka u horseedi karo qalalaasi siyaasadeed iyo xaalad amni darro oo kasoo kabasho lahayn ee dalka ku dhacda. Wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynta oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in khilaafaadka siyaasiga ah iyo xiisadda ka dhashaba ay soo jiitamaysay 8 sano ka hor. Cabdiraxmaan Caynta ayaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex abuurantay dowladda federaalka ku tilmaamay mid uu horseed u yahay dastuurka qabyo qoraalka ahi oo la ansixiyey maanta oo kale, ayuu yidhi 8 sano ka hor 1-8-2012. Dastuurka qabyo qoraalka dalka ayaa xilligaasi si rasmi ah loo dhammaystirin kadib 8 sano, taas oo uu nasiib darro ku tilmaamay maadaama aan si dhab ahi looga howlgalin dhammaystirka dastuurkaasi oo kaalin mug leh ka qaadan lahaa deminta xiisadda siyaasadda ismariwaaga, ayuu yidhi siyaasiga Caynta.